gumanaanka ciidamada militariga ee dowladda itoobiya ee ku sugan xuduudka soomaaliya iyo dalka itoobiya iyo qayb ka mid ah gudaha dalka soomaaliya ayaa bilaabay talaabo kale oo u muuqata in dowladda etoobiya sii kordhinayso faragelinta iyo xadgudoobiyada ay ku hayso gudaha dalka soomaaliya ciidamada itoobiya ayaa bilaabay toddobaadkan in ay dib ugu soo celiyaan deegaanada dhanka maamulka kelinka shanaad gaadiidka ka baxa gobollada kale ee soomaaliya ee dadka rayidka isticmaalaan kuwaasoo isugu jiraa dadcadi u safraya iyo gawaari kale oo howlo ganacsi markaasi ugu safraya gudaha dalka etiobiya baraha koontaroollada ciidamada etoobiya ku sugan yihiin ee dhanka maamulka kelinka shanaad laga galo ayaa ugu badan halka ay ciidamada etoobiya dib kaga soo celinayaan gaadiidka haddii ay yihiin kuwa ganacsiga iyo kuwa kale dadka caadiga raacaan dadku sugan dhanka xuduudka ayaa u sheegay shabakada warbaahinta ee shabeelle in tallabadan ay bilaabeen ciidamada etoobiya bilowga toddobaadkan kuna soo beegmayso xilli ay sii korodhay xiisadda khilaafka ee u dhaxeeya labada dowladood ee soomaaliya iyo etoobiya militariga etoobiya ayaa sidoo kale tiro gaadiidda waxay maanta kala degeen dad ay u sheegeen in ay ka shakiyeen deetana ay baaritaano marsiinayaan kuwaasi oo aan weli waxbaaris ah waa kuwaas oo aanan weli xoryadooda dib u siinin ciidamada militariga etoobiya geesta kale dadka soomaalida ee ku sugan dhanka xuduudka waxay inoo xaqiijiyeen in ciidankii liyii boolis ee maamulka kelig ka shanaad barihii ay horay ugu sugnaayeen in laga qaaday deetana lagu bedelay ciidamo militariga etoobiya ka mid ah taasi oo ka dhigan in etoobiya xitaa aysan ku kalsooneen ciidanka soomaalida ee dowlad deegaanka si weliba ahaatee dowladda etoobiya oo damacisay qayb ka mid ah biyaha soomaaliya inay hesho ka gadal heshiiskii ay la gashay maamulka gobollada waqooyi ee somalilan markiiy etoobiya ku hungowday fulinta heshiiskaas waxay dhinaca kale u wicisay faragelin qaaban oo ay ku sameynayso gudaha dalka soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay maalin ka hor isagoo oo waraysi siinaya warbaahinnada kale ee dunida in dowladda etoobiya ay gudaha dalka soomaaliya ka wado kala qaybbin iyo inay hub siiso qabaa-ilada soomaaliyeed iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada damaceedana keliya uusan ku koobneyn biyaha labaatanka kilomitir oo heshiiskay kala gashay somalilan hase ahaatee ay doonayso guud ahaanba soomaaliya inay ka dhigto qaran fashilmay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay amgbayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah